أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تيم بعمد الصومالي ملك سؤال جوكتان به عسل الظاهر عسل السؤال عسل عبد الدوم وإذن الله إذن له إله نوت إذن لا أيتهاي إن إذن تلاذن أنت كذب وردك دقة وحنا هذا النعبة هاي إن أنا هذا وردك دقة أما صغره ساعدة أرض اللي جيسان إيسان وحن الله هذلي راك شقية مدح توي الدرك أما فيلا صوماليا وحكلا تون الله هذلي ضد كم إذا مرشحين تا وحكلا تون الله هذلي شقاليه مدح توي ذا وحكلا الله هذلي إذا ما دي هول قليي كوا حكومة كصعدة هي كوا كصعدة لنعكله وأنا وضب الله الله سألوك تهين بقى وحنا قفوين ووحنا نحقيقين إن قرق كانوا أي نعبة قلت إلهي وحنا كبري إن نبت لما أنت إن وإن تكبر إذان إلهي إن تكبر إذان نبت يديك الصمريو بتبعده إلهينا إنه نجقبته قف كست أدن لي أدن يستع ده حن كدي جي إن بدن بان كدي جي إن بدن بان لها وريان لو علين هالك أسعتي إن بدن بان لها وردن يستوه أهل ماهن إن بدن بان لها صدر صندوق وحالك إن هالك جي هو شخص أدن يستع أو كرسي جالس سكول الجيا قف كنا أنت أو كرسي دوني هاي أبد ما نقضوا ودني dad kale ma badbaadiyo wa qeyr al masuul ee gadantisa gaarka ah imisaan laha war cadaalada war imisaan laha mandeeq way foolaneysa waxa ay dhaleysaayna waa sida tii aan ogeyn ee kala taga iyo burburka iyo dalacaanta ee 1919kii imisaa waan iyo ficii toog iyo mudursade iyo waxa naf lahayn ay lahaayeen qabyaalad baa kugu jirta iyo khayrad la socotaa xabada caawa dhacaysa ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee isqabsatay khayrad maaha jacaylkayga maaha farmaajo iyo jacaylkiisa maaha laakiin waa garashadii waxaan ku ogaaday garashada yahay caqliga yahayd intuba waxba dheefi maayaan annaguna waxba dheefi mayno hadday isku dhacdo ee aynu kala qaxan haddii aan kala tagno haddii Muqdisho gubato daahir socdaalo qof khayr la jirtaa iyo muxuu ahaa quluubo daalac iska dhigida iyo daahir socdaalo khayr ka akhrisashadu qiimo ma lahayn waxa qiimo leh in keliya walow aanan la yaabayn oo qofku uu cawaan yahay oo awalba uu hooseeyey haddana waxay ahayd in taladeedii la dhegaysto caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya rasaas ay ilowday muddo dheer wixii aan ka digayey dihatay oo dihatay oo reentay ee mandeeq caawa waxay dhashay xabad ka bilaabatay magaalada Muqdisho siday u bilaabatay iyo siday u dhacdayna waa idiin sheegi doonaa wixii aan ka digayey ee aan laha wardanaysto dadka halaynin maxamed cabdulaahi farmaajo saacaddan oo kaleeto marka isaqda dhexayd magaalada Muqdisho halkii looga niikinayey ee qabyaalada lagu ilaabay ee la yiri war ma rabna qabiil ma rabna daarood iyo hawiye iyadoo Itoobiya ay noo soo dhiibtay shaqsi aan ahayn hawiye madaxweyne ma noqon karo aynu diidnay ee aan nidhi madaxweyne farmaajo kaleedaan oo madaxweyne aad ogeyd magaalada ay gamci weyday saacaddan rasaas buu la dhacayaa magaaladii oo walaahi magaaladii Muqdisho rasaas buu ninkii la dhacayaa ninkii nagu yiri madaxweyne dambe isoo sharaxi maayo war ilaahay baan idinku dhaarshayay hay ridina 4 sanadood baan haysanayaa war qarankan dumaha layla dhiso ninkii yiri isagii baa haddana ku soo noqday weliba aan rabo inuu dimuqraadiyad dhulka u dhigo doorasho inuu gale aan doonayn magaaladii buu madaafiic la dhacayaa magaaladii Muqdisho dab baa ka kacaya dhinacii kalena hubka ay aqalada kala soo baxeen guri walba Muqdisho tutamana armato in badan aan ka digayoon lahaa war Muqdisho waa gacan wada hubaysan say waxay u dhaceen galabta ayuu
magaalada muqdisho xaafad walba xaafad walba daciifku doqonto firi anigu waxaan ku arkay anigu waxaan ku arkay garashaan ku arkay in maandeeq waxay dhalayso ee caawa waxa dhacaya dhalayso laakiin ficiito mudursaday haddii alle idankeeda leeyahay cawaanta waaba cawaan iyo qof ficiito ma dadba maxaan weydiin karaa marka daar socdaalo maxaa dad ku caayaysaa war caaya maayo waxaa jireen sheegay qofka waxa caawa dhacaya horay u sii arkay iyo qofka arkiba waayey ama caawa ay la quman tahay ama caawa gargariiraya isku caqli mayhin ilaahay baan la uga mahad celinayaa garashada iga duway marka waxba weydiin mayno laakiin markhaati aan samaysto horta caawa markhaati ma iga tihiin in qodhiin iyo xeradii dadku inaynu kala duwanna oo jiraan dad badan ee lacaq leh oo sharaf leh oo waxaan arkay iga aragti ahaa laakiin cawaanow ficiituugow mudursadow wixii aan ka digayey wixii aan ka digayey ee aada ogeyd caawa ma haysaa caqligaad ku garatay ma lehe indhaha kuma ujeedaa soo indhaha kuma haysid soo horta indhaha kuma haysid markan aabbahaabaa xumaa isirkaabaa xumaa dhaqan baadan lahayn dalkaadana ila lahayn doqonnimada halkaa ku dhigtay hooyadaabaan la doonin xalaal baadan ku dhalan asal baadan ahayn ana runsheega keliya ee u bararaya dalkiisa jecel baan ahay waxa dhacayaan diidana dalkaygoo dumaan diidana dib u noqoshaan diidana qabyaaladaan diidana qabyaaladi baa cudur baad qabtaa fayraska dilaaga ah ee qabyaaladadooda weliba dadka aad ugu tabaryarta dadkana aad ugu tabaryartaa marka laysaro dadkana waad ugu liita waad ugu tabayartay marka gacanta laysa saaro waxaad isku darsatay dulmi iyo kuftin qarandiidnimo iyo dad eedayn doqon looma heeliyo allow ilan doqon looma heeliyo waxaan ka xumahay dadkii shalay wax ila taageeraya kama xuma taageeristaydii maxamed cabdullaahi farmaajo waayo waxaan ku taageerayay wax aan u jeedan dhaha ku hayo laakiin labadiblaha iyo beeninta wixii hore iyo khiyaamada ayaan diiday xaq baan u leeyahay inaan diido waana sax wax fiican qof taageerayno waxaan ma taageeri karo waxaan ka xumahay dadkii wax ila taageerayay inay noocan ahaayeen wallaahi billaahi tallaahi waxaan iska ciilkaambiyaa keliya taageeradeedii ma diidani laakiin waxaan iska ciilkaambiyaa wixii inay wax ila taageerayaan iska dhigi jiray ee maandeeq maanta halka lagu qaranayo taageeray nacladaa laydinku riday xuma intaas kadib waxaan doonayaa say wax u dhacen inaan idiin sheego waase waxaad ka heshiin bal halka tabartiin idin geyso awaan aragno cunyuf iyo canyaf xaguu soo orod xaggaruu orod xumaha taageer dadna adaa ugu liyato ugu tabaryar wallaahi iyo billaahi iyo abaaldarada qabyaalad baa laga dhigaya markaasaa leeyahay hawiya sidaa yeelay hawiyas war hawiya hadduu yeelay maxaa cabdullahi farmaajo ma hadduu daarood noqday shalay markii loo niikinayay misu hawiyu ahaa ma hawiya u ahaa shalay markii magaalada muqdisho iyo habeenkii seexan kari weyday ee aylahay farmaajo eelalaha farmaajo ii geeya ma hawiya u ahaa macaawuu daarood noqday mise daaroodnimadu waa xumaanta iyo tuugnimada iyo khaa'innimada iyo laba aflaynta doorasho soo geli maayo iyo waa gelayaa inta nebigu ka deershay calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenu ka deershay oo uu yidhi beenaaluhu ummadayda ka mid maaha ma taasa daaroodnimadu la ma ah hadaad cunku taas ka wadaan haa waa sidaas haddaad ka wadaan laakiin anaga maxamed cabdullaahi farmaajo daaroodnaga ma ah daarood shisheeyanaga maaha waa dadkeenni waa ehladeenna waa walaalahayn balse qof la iman kara oo dadku ay laguma lama aqbali karo lama aqbali karo anaa gadhay anaana gedisaha lama aqbali karo in aan laba wada diidno ununkaa leh inaan diidno dabeetana anigaa leh nin yidhaahdo labadaas waa mid la aqbali kara maa midna ma aqbalayno ununkaalena aqbali mayno aniga gooni keligay ulahna lama aqbalayo dalka waa wada leenahay dalka waa dalkeena dimuqraadiyaan u baahannahay waxaana u baahannahay in sharcigu uu fulo saxna maahan in maxamed cabdullaahi farmaajo inta isku duubo qodobka labaatanaad ee xuquuqda qofka muwaadinka ah inuu diido qodobka labaatanaad ee dastuurka ah ee qof kasta oo muwaadin ah wixii doona ha noqdo waa daba dhilifi waxaan maaragtay bajawdan maala yacniga ah
iyo kenya ka dambaysa iyo kenya wadata iyo abaybaa wata iyo haddii lay ku run yahay ra-iisul wasiir qofbaa wuxuu ku leeyahay qoladan waxa wata kenya isagoo xasuusan oo og ninka la yidhaahdo wasiir wasiirkeena arrimaha dibadda haddii lay ku run ninkii casilay tuuray isagoo qofku intaa ogbu intuu kusoo hor fariisto afcinoo qarmoon buu kugu leeyahay qoladaana waxtarm ku aanan la wadan maxaa ninka ii sheeg magaciisi cawd cawd yaa tuuray cawd matala soomaaliyeed lagu tuuray mise inta wax yar ka qoray ethoobiya isagoo shalay la magacaaba la tuuray waryaanaan gumeed ahayn xaggana wuu isku jiraanoo waa jiraan nooc nooca kale ahoo xagga kale la shaqaysto oo dhinacaas jiraan waa jiraan laba inkiri karo nimankii geedka haddii lay ku run yahay kismaayo berigii waa shakoon jiro xiniinyahooda ah kana xiniinyihiisa ah ethoobiya iyo kenya waa labada xiniinyadoo labada dhinac banyaan laysu sheegi anugu runtan ka aqaanaa hadal runtan ka aqaanaa axmed madoobe iyo deni waa xiniinyaha nimankan waayo igu xilmahayaan farmaajo xoog kuma haysan kariyo muqdisho sharcigana ma duwin kariyo suudoone kama yeeli karo xiniinye eritreya iyo ethoobiya u ah ee moqolo xigtaha jirto habaryartean dhashay labada dhinac ma jirto labaduba xigta maaha laakiin ninba waxbuu awrkiisa ku kacsanaya keliya waa inaan anagu inaan dalka leenahay ogaano waa inaan xumaha diidna haddaan nahay shacab shacabkaa fuliye ah way aan bilaabo say wax u dhaceen abdullahi farmaajo kale horta wuxuu geystay shalay maanta waataad ogeydeenoo nimankii loolan jiray murashaxiintu waa dhaqaaqeen mudaaharaad ka horeeyey kii beri lagu ballansanaa ee 19-ka bisha ayay galeen maanta bilaabeen iyagii waad ogeydeenoo waktay villa soomaaliya tageen eba tageen meesha la yidhahdo haddaa leedankeeda leeyahay taala danjirka daasoon intaasu marka hal waxaa laka ilaaway gudoomiye waxay u doorteen iyo qoladan muxuu ahaa murashaxiintu waxay u doorteen sheekh shariif fuliyaha mudaaharaadkana waxaa loo magacaabay ninka la yidhahdo oo qaatay ninka la yidhahdo khayre maxamed cabdullaahi farmaajana markuu khayre maqlaa dab ku dhigaya dab baafutada kaga dhigaya suu sida baalki muxuu ahaa dilay sida gacmeed ku cerka gelaya cidda iska eegayo waa naqaanaa intaasi markay dhacday waa dhaqaaqay xagu aaday marka wallaahi billaahi talaha waa idin dhaartay farmaajo cidda uu iska eegayo ee canaanyada ku dhacaysa waa markuu khayre arko sababtoo ah waa niman isla shaqeeyey waa nin sumcad weyn dadka ku leh waa marka la yidhahdo dilay ku ruroya xaqiiqda marka loo noqdo ninka iska eegayo waa ninkaa kuwa kale eeda eeda iyo waxbaa jiri isleeyahay macal xataa kuwan dayaca ah maarata qoladan dayaca dayaca waxaa la yidhahdaa kuwan ficituga iyo muxuu cawaanta iyo wax qofka iska eegaan waa ninkaa waayo wax eeda uma haya eeday u hayaan mataqaana waxay tahaa waxaa laleeyahay eeday khayra waxun ka sheeg beenlow haye hal been ii sheeg marka uu sheegay ii sheeg sidati maxay cabdullahi oo kale taad leedahay waa weydiinaysaa qofka moogta waxaa leedahay hal been oo kayra sheega sheek aad leedahay marka waa been alaa tiri waxaa oo sida tii farmaajo kaleta ah waryaan layriridin war anigu odaybaan ahay halayla dhisa qaran kan dumay saasuu yihaha moogta maya waxawaaye wuxuu soo qaataa maaragtay wuxuu iska dhigdhigaa obama iska dhigdhigaa ilaahan kugu dhaarshay rabbi baan kugu dhaarshay haye khudbada uu ku hadlo waxawaaye wuxuu kasoo koobiyeyey ninka la yidhaahdo obama ilaahan kugu dhaarshay rabbi baan kugu dhaarshay iyadoo hooye iyo aabba ku dhaleen adigoo xalaal ku dhashay adigoo maaragtay sheeg xalaal ahoo nijaas ahayn waxaas ma la iman kartaa doodma ka dhigan kartaa ilaahay baan kugu dhaarshay waa beenaalaya ah beenaalaha uu yahayna wuxuu beenaala ku noqday obama sidiisa u hadlaa obama horta dadka waxaad ku ogaatiin nooca ay yihiin iyo duntooda waxa ay ka samaysan tahay iyo lafahoodu waxay ka samaysan yihiin iyo dhiigoodu wuxuu ka samaysan yahay dadnimo horta intaa ka akriya intaa ka akriya soomaala garan waxaan rabaa marka ninkiibaa taa loo magacaabay taas markii loo magacaabay hoteel waxay degeen ku dhow meesha la yidhaahdo taladarajikadson waa xamar weyne waa soon weyn galabtana magaalada muqdisho maqribka markay ahayd farmaajo wuxuu ka dhigay iska dhaaf laamiyada iska dhaaf laamiga iska dhaaf
laamigu soo jidcad iyo sooma galaan jidcaddo iska dhaaf isgoyska soo jidcadda sooma galaan oo haddana jidcadda sooma galaan xamar waxay leedahay jido taban iyo jido togan waxay leedahay jido jiifa iyo jido taagan laamiyada waxaa soo gala jida wadooyin ah jidcaddo jidcad kasta wuxuu istaajiyey laba qofood laba askari isgoyskana konton toddobaatan sideetan boqol baa taagan wuxuu keenay wax alaale iyo wixii ahaa ee tekhnika ahaa intaas markii la arkay ayaa waxaa howlgalay ninkii ismaaciil ahaa ay ataqiineen yarkii ayaan dhooday xirayeenoo kuwan doosta ahaa waxay qabsadeen iyaguna isku fidiyeen markii intaas la arkay waxay isku fidiyeen wax alaale iyo meeshii ay degnaayeen nimanka la yidhahdo murashaxiinta kow waxay kaloo isku fidiyeen ninka meesha la yidhaahdo number afar duleedkiisii ayay istaageen iyagoo hubaysan guryahuna waa wadahob maleeshiyaad baa soo baxay oo iyaga gala taagan oo iyaga la socda oo kumaandoostii la socda ciidamada ismaaciil wataayagoo kumaandoos waa yarkii ismaaciil ahaa ee ayandhood xabsiga la dhigay saddexda bilood layskaga haystay markii qanyara shaqada uu ka tegay ninkaa qayra shaqada ka tegay ama laga eriyey saa doonta ka dhigo markii uu arkay in wadooyinkii la xiray khayrra wuxuu la hadlay nimankan la yidhaahdo murashaxiinta wuxuuna u sheegay oo yiri wallaahi billaahi tallaahi baanan ka yeelin tan wax allaala wixii hore dhan qaatay laakiin tan qaadan maayo in badana afka laga hayay iska dhaaf gacmaha afka inuu ka hayna khayrre oo aan lahayn warukaadi warsug xataa ha hadlin aan lahayn ilan gobbaa wax kaa dhicise fiiri gobbaa qof kaa qabata qofkuse hadduu inan gumeed yahay ugaarsata maxay kaa dhicin maxaa ugaarsata ma ugaarsataa ninkeeda qabsata qabsanayo afkan ka xirayo hal kelmad lagama hay wixii dhacaya wataad weydeen bal waa kaase yaa ugaarsada kaa qabta ugaarsatadu ugaarsaduhu horaan u iri awr xun ma waayo iyo ay uu ku ugaarsado oo wallaahi ah waa run inuu xaggan ka haysto ay dhinacan maaragtay ii sheega qol meesha shala laga soo dhoweeyey farmaajo oo cawaantan la hadlaya markaas hadlaya cawaantu qabiil baa lagu haystaa farmaajo qabiil baa lagu eriyay war shalay ma ninkaa laba qabiil yeeshay shalay markuu imanayo suu qabiilkan ma ahayn qabiilka uu hadda yahay daarooda ma reexaan miyuusan shalay ahayn markii la lahaa farmaajo aan lahayn xasan daahir cabdi oo maasanta baaba war degdega waxaad ogaataan doqontu ehel ma noqoto doqoni ehel ma noqoto si kastood iskaga dhigto walaanaysa noqoni anaa ku daalay anaa ka daalay ee ka quuso ka quustay maxaan ku quustay qarankayga waxaan ka jeclahay ma jirto waddankayga waxaan ka jeclahay ma jiro qof jeclaysi qiima ii samayn maayo qoloobo daalac mihiyo qof ibni aadanaan ah waxaan indhaha korka inta alla ilaahay ii ogolaaday baan wax ku arkaa maxaan sii arkay maandeeq inay hasha foosha waa la yaqanaa maandeeq inay foolanayso waan ogaa waxay dhali doonta haddaan fiiriyeyna waan arkayay inay wax caawa dhacaya dhalayso burburkii kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii hortaasa xataa cay layskaga dhigay aya waxaa layskaga dhigay koob iyo sagaashankii markaa tiraahdo war sida koob iyo sagaashankii ayaynaan noqon war waxaan ka dhaxlay waa ogeyn war kursi lagu macangago iyo daalim la taageero wuxuu dhalayan waa naqanaa war maxaan baryaal undho ku celcelinayay maxaan lahaa ilmo adeerayaal war ilmo adeerayaalow macangagnimadu kun iyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii waxa aynu dhaxlay waxaynu ka dhaxlay haddaan aragno war ilmo adeerayaalow waxay dhalaysa waa naqaanaa war waxay dhalaysa waa naqaanaa war waxay dhashay ilan waa soo aragnay waa soo tijaabinay kursi lagu dhego oo da lagu danaysto iyo dadkoo hay kaama yeeli mayna yidhaahda war ilmaadeerayaalo waxay dhalaysa waa naqaanaa xaggeen kala marnay ilaa habaar waalidan isla gaarnay ilaa habaar waali hog iyo walaalkaa kaa dhimay kuguna dhimay intaasaynu isla gaar tiibaa imanaysa qofku kursiga hadda muxuu sameeyey keliya war wax hore iska dhaaf iyo shaati tolashada iyo qolkaas galaan iri asaa saddex boqol iyo kow qolkan kala galaan iri asaa haddana boqol iyo kow markaas hooyada ayaa joogta hooyo waadna soo korisa sheekada dibiga xagga iga dhig keliya
qodobka labaatanaad ee sharcigeena dastuurkeenna wuxuu u ogolaanayaa mudaaharaadka qof kasta oo soomaali ah hadduu dabadhilif yahay, hadduu yahay adilay ku roon yahay, hadduu wadani yahay. Waa sharci loo qodob loo siman yahay oo u ogolaanaya qof kasta oo muwaadin ah in uu xaq u leeyahay inuu mudaaharaad abaabuli karo, fulin karo, danistaha farmaajoho kaleto ayaa xaq u leh. Hadilay ku ree, haddii mid dabadhilifuu jiro, haddii mid dan leeyahu jiro, haddii mid wadaniyo jiro, waa loo siman yahay xaq qabayna u wada leeyihiin inay doorashada galaan. Waxaan xaq lahayn qofka ka hor yimaad oo sharciga duminaya. Waxaan la yaab leh, waxaan shalayta iyo daraad iyo waxaan ogeyn. Firi, Ilaahay baladu ku dhaarshay ninkan iyo waxa taageera inay dad baaba'ay yihiin, dad ba'ay oo hoogay oo garasho gaaban oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan asal lahayn oo aan farac lahayn oo weysada jabiya inay yihiin weysada, raggana ka jabiya, dumarkana ka jabiya, inay noocaas yihiin. Waxaad ku ogaataan waxa ay taageersan yihiin. Maalin dhoweed karoonuhu garmu yimi, karoonuhu imaadeen rayaalow mashalayuu yimi, soo ka warqab ma jirin. Rabbi baan idinku dhaarshay hadda soo iyagu ku mudaaharaadi mayn meesha iyagoo iyaga u naagaynaya oo futada u lulaya isagoo beenlow inuu yahay la arkay, hadda soo mayn markii uu maaratay isheeg eydii u watay aroorneed horaan diinibi ugaarsaduhu awr xun iyo eeyama waayo, waana ku qasban yahay inuu haysto. Hadday kale ma ugaarsan karo, intaa hadduusan helin ma ugaarsan karo. Waa inuu awr xun iyo eeyo wataa, sida qoorqoor oo kale, sida cunur finish oo kale, sida guule dabagod oo kale, sida muxuu kan ra-iisul wasaaraha hadda uu ku sheegay oo kale, waxaas waa inuu wataa, sida guud laawo kale, waxaas inuu wata wey. Waa inuu eeyo uu ku ugaarsado wato. Balde hadda meesha hadda markii ay yimaadeen haddii la kuruuyay soo lagooma mudaaharaadayn meesha la yidhaahdo taalada daljika daasoon, soo iyagu maaratay adila kuruuyay dadka suu keena soo lagu mudaaharaadi mayn. Ma mudaaharaadka jimcaha soo socdaa karoono isu bedelay, see loo mamnuuca? Ma karoonaha hadda dig soo yiri? Waxa weeye yani waxaan idin tusayay waxaan weysada jabiyay. Intaa kasoo gudub, shalay wixii uu meesha la yimid iyo wixii uu soo diray, eydii uu soo diray gabadha maxaa laraa faaisi maalira maska fafoosiyaal wasaaradda caafimaad, taasaa ugu damiir roon wixii meesha soo istaagayo. Wallaahi wallaahi iyo billaahi iyo waaya inaadeer daw waxaad ogaataan, wallaahi iyo billaahi iyo tallahi gabadhaasa ugu damayn roon. Ugu yaraan waxa ay u socdaan waa kii humburuqda kow dheh, maaha kii intaa qaylinaya eelaha dhagaxda magaalada maa laga qaado, ciidanka abna ammaanku ma shaqeeyaan, hoogayo ba'ay lahay waxaa la yiraa waxaan baktiga waxaa la yiraa midkan hadda meesha jooga talo muxuu ahay midkan lagu bedelay ninka la oran jiray islaw ducaale, ninkan lagu bedelay waa ninkii laga hurdi waayey ee markii al-shabaab meel la iska saaray ee nabadgelyada magaalada lasoo celiyey, ninkii laga hurdi laayo ah, ninkan hadda wasiirka arrimaha gudaha uu ku magacowday ya abniga caawa. Markii ay meesha soo istaageen, Ilaahay baan idinku dhaashay foosiya gabadhaas waxay ugu fiicneed, gabadhaas oo maxaa ladhaha wasiiradda caafimaadka waxay ugu fiicneed, markii ay wax sheegi rabeen ay jaranjarada kasoo degayeen bay kuftay. Waxaan halkaas ka dareemaysaa in damiirkeeda iyo socodkeedu isdiidan yihiin. Xundubay, thank you very much, xundubay iyo xaalad aan caadi ahayn hoogiyaba. Gabadhaasi waxaad dareemaysay in ay ugu yaraan wax damqayaan socodkii iyo waxay u socotay, wallaahi isla weyday markaasay ku fagaartay. Dib u fiiriya Xasan Xundubay, haa waxaan kale waa dhoobacyo, waa sawiradaas, waa ay caadiya meesha intay soo istaageen. Ilaahay baan kugu dharshay adoo sharaf leh, adoo qof ibni aadan ah, adigoo xishooda, adigoo yaxyaxa, adigoo wax diida, wixii shalay ay meesha lasoo istaageen qoldha yaxdaa ma lasoo istaagi lahay. Rabbi baan idinku dhaarshay ma waxaasaa qof lasoo istaagi lahaa damiir leh, waxaasaa yaab leh waxa ay kusoo tashadeen, oo waalida farmaajo ee damaca waalan ee aan lagu darin caqliga lagu darin, bal waxa ay nimankaasi kusoo tashadeen ee ay meesha lasoo istaageen ee ay u bareereen in kamera laga duubo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war waxaan imisaan idinkaga digay, war imisaan idinkaga digay, wallaahi iyo billaahi iyo talaha anugu shaqsiyan ahayo
hadday xataa ugu bato jinni ila tago jin iyo shaydaan ila tagaan sida foosiyan ku firaha sida gabadhii ay u kuftaan ku filahaa waayo damiirka i diidaya waxay shalayto karta aan kasoo gudubno war magaalada muqdisho dabay saarantay caawa waxaan codsanayaa halka codsanayaa ciidamo farmaajo xoog kuma joogi karo dalkan iskama haysan karo dimuqraadiba inuu nahay ballan baynu lahayn ballantiibu inooga baxay inuu qof iyo codnee gaarsiiyo sharcigeennaybu quutay sharcigii aan lahayn ee baarlamaanku soo meelmariyey isaga uu saxiixay madaxweynaha sharciga ka dhigay ee faafinta rasmiga la geliyey ee dastuurka noqday buu ka samaystay alaabtii aan naqiinay iyo anaa isu tanasulay maxay ahayd qolkaas galaan yidhi saddex boqol iyo kow tanasulay waa laisku kay tagay hooyada ayaa joogta hooyo waa na soo karisay hooyo haya hooyo sheekadii dibiga waxaa dhahaa sheeka dibi baa la yidhahdaa kani waa dalkaygii wuxuu dabku shideynaya waa isaga ciduu beenta u sheegaya waa aniga shalay uu yidhi oranugu isoo sharaxi maayo mar labaad haddana yaa isoo sharaxi ma nin kala tarow beenaale lama aamino rasuulkeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadayda kamid ma ah qofaan rasuulka dadkii uu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo muxamed ahayo beenma sheega ah oo nadiif aho ay tahay inaan falowgareeyo oon daba joogoon iimaan yeesho oo aan sunnadiisa raaco ma ogolaan karo wixii u diiday ciddii uu diiday ma ogolaan karo laakiin cawaan waa raacya iyo waxaan sanji lahayn sanji waxaan lahayn waa raacyaan soo maydan gara ma raaci karo waxa uu keenana waa waxa maanta yaalla waa wax aan dhaha ku hayno cawaanna aakhirna waa ahlunar ifkana waxba laga koobin maayo waayo muxuu kugu soo kordhinaya waaba cawaan iyo ficiituuga oba cawaane muxuu arka kugu soo kordhinaya ma aragtaan anigu barnaamijkayga waxaan idhi anigu maankan ka arkaye cawaan mudursade iyo ficiituugow idinna indhahaad wax ka aragtaane ku arka indhaha caawa maxaa dhacay magaalada waa la kala haystaa durba waxa kuu soo haray yay ahaayeen nimanka weerar intaasaan rabo inaan kuu sheego yay ahaayeen cidda weerartay meesha la yiraahdo murashaxinta waxaa weeraray haram nima kala dhihi jiray nabad sugida oo wallaahia nabad sugida weerartay nabad sugidii weerartana qubkina waa laga daadsaday wallaahi billaahi iyo talaahi waxaa lagu celiyay ay ku haraysan yihiin guriga habarqadii jiro ku faraxda ka naxdayaa aday ku tala diinu war rabbulciisa afka ciidda loo geliyay hubkiina waa laga qaatay fahd yaasiin mawshuu ku jiray ina galeen rabbi iyo rasuul inaa beenidiin sheegay rabbi iyo rasuul ciidan kaleeto oo number afar joogana hadda waxay joogaan villa soomaaliya agteedii ka dhacay diinu war rabbulciisa villa soomaaliya gudaheedaan la hadlay qaryabaanka iyo qaylada iyo buuqa ka yeeriya olaanadana malayn karan iyo billaahi talla dadka waxaad garan kartaa marka aad qofka la hadlayso baad kulama hadli karnaa dhi kulama hadli karnaa telefoonka naga dhig madaafiica ku socota isla villa soomaaliya oo alla ogya aniga waa taqaanaan daahir socon abid been idinma sheegin xabad baa ku dhacaysa madaafiic baa ku dhacaysa hoobiyaal baa ku dhacaya villa soomaaliya qofkii aan la hadlayna ma hadli karo yuri ra-iisul wasaaraha ee ag taaganay iska dhiga dhutan kusoo waramaya way maqlaysaa ra-iisul wasaaraha ee ag taagan oo kulama hadli kare iga dhig telefoonka hadhutan kula soo hadlaya intaasu intaas ma taha waxaan rabaa layaabka kaleta inaad ii sheego layaabka hadda ka hor ma inta nooleyd baa nooleyday inta aan nooleyn hadday ogaanaysaa berigii maxamed siyaad bare markuu bixi rabay bishii december 1999 baa waxaa dhacay nimankii maana faysta la oran jiray ayaa waxay u tageen ninka la yiraahdo waxay u tageen maxamed siyaad bare waxbuu meel la dhigay waxbay kusoo heshiiyeen xaashu weliya hogaaminaya allahu naxariista iyo muuse boqor mar allaala markii laga soo tagay oo soo dhaqaanan xabada wuxuu ku dhuftay madfac sidii labadaba ku dhinteen galabta maxaa dhacay galabta ra-iisul wasaarihi iska maskiinka ahayo iska maskiin allowga ahaya inta lala hadlay ama wax firfirshay usr waxaana maysan socoyn warqaduu soo dhigay wuxuu yihi waa in berito afrikaan yare aadan ku salaamaya saaxiibkii qaali ah xogagaal rasmi ah dadka aan la hadlo kamid yahy
والله ما دعي ورقد قامت صور لي ورقد أولي هي مظاهرات كو حدعو لكن سن نبض هو إنو كدعا حق بي أولي هم وحقوق شعب كلية فرمان جانا إسكا مالي هبريرتينا مالي عيد إسكا في عيتوك مالي عوانتو مالي مدرسل مالي جن إيا ولا حول مالي ووح موادن كسو مالي دا إسكا لي موادن كسو سو مالي كا إسكا لي وإن آد مرتان وانا مقعو انا اسكن نقب حيوك هذه ام عبير ولا ويلا علشان ام عبير هذا الله بلايا وخي علش كني كلتك هذا الله لو سوى ويلا علشان باي بلايا وقعد ارض على رحمه هو يعني هو اللي من ارض نقتك نقولك هذه المريه بلاك اللي فصتي عسى ويلا لا قدر الله ام عبير كنت عبير قوية ما ضفارة مسوي اي وحاسلش ما عاد عاي مركه واحد عاي ورقد بو صور لغاية مركز رئيس الوزراء اللي يهي قف وإن مظاهراتك اللي قتال لغاية قتال سنة بات أهو عن ضدك وحليين وعن هيه ضدك إيه ضلك إيه حروه ده وحليين نبات قلية وعن الغمرة وعقان نامركا أنا هو الدورة اللي ديني ريبال وفير صدق وحكي من دورة قال الفيسبوك إلهي وجهك إزري مركز على قصار وعلى قصار إنه ما لقى صار إنه علي جيكا كجري علي جيكا كجري واتغانا علي يرى يبلك علي ما لنا ذا وأنا ألف بيتسكا أبعرف سوالي واتغانا وحاد كو قرطا فيسبوك وحاد كسو قرطا ما لها هي إيشاق ولقب حي أرنتي وهي لقب حيو قفكو مارتي إيشاق لما إيمان كرو لا يسوى إيمان كرو يعني سيدي شاي أي رهدين كوي أي دي فرماج أي دي إلان أورحن إي مو يو غارسدي نعم كي وارسلها كصعلي وحي إيرادين با دغن قلي الله يسو مانعي ماكرو جا مركة انت رسو قاضي هورت ما يدين موقتها مركة واو عاشو هلي ليقة كيها كمقر ماشا ليقة ليقة رعاو بلوضي فيدكي باي وحي آذين ماشي مرشحين تقنا ماشي مرشحين تنجاوا بحر انتايو مرشحين تيالوغو أما قاعد مقايم ماكي واح آن دبان من شارحين نكوهو مركة نعم كي أنا حبض الله بلا باه وانا ولا تغناني المهي كل شيء حبضة كوكرة حبضة ما قالوا ذبوا على راجنت إيه ترنت أنا إيه بي إم ما أنا يسوع ده نفيري أنا يسوع ده دبوس إيه مسكين قعدتي يا شو بقى كيسنا نيك على رأي اللي يسوع ده نيك على ركعت عيني هذا وقت أسفتوا له يا هذا ماشي ما ندغنا هالكاسي كود دهان يسوع ده شيء واحد شيء وعوا دارس على وح كسي دقي هنا تاريخ إيه كوكرة تاريخ ده هلا إيه كوكرة هذا عوري وروح الظلم بدنا ارهاب ورنيهو ورنيهو عوانتو في ايتوغ مدر سدوه بغتقو وعوري الظلم بدنا وهدين للدلو عقوبة بدنا حتى وحي هدري وحي سوغية عقوبة وحي هدري سوغيسة إنان المدى اسكتر والله بالله تالله أنا يقول عقوبة عصدنا كن حسن أو كأوية متسوى عتسنية فرماتشو إيا أيدو قردين إيا حردين إيا روركين إيا لقنكين يا إيسان أنت إذن دنيين يا إيسان إذن كبحن يا إيسان إذن كبحن يا إيسان إيربورك آذن يا إيسان آذن ماشي اللي يرادو هدي لا يكورو يحلني إنتا سان إذن كوعد سنة وإن محكمة الله صوصة رولك غبتا وإن أقبتان مقاعين وابعي وأنا اللهوغي دادنا ميهن صوماليات هدين نمكي عراد عريي إنتا دلك الدنيان هدنا أي بحصان هذي بحصنان والله بالله يطلعه قلني ما هذا نواتس لأنك دل كه قدميه وكا بحصن شلايك هاد دميه ما عندك صدق أقولي هاد دميه دل كه ويرش كود أنت هاد دميه ندم كودميه هاد دميه كرسي جالس كه هاد دميه لبك أوكا قال يي سام بحصنن إك عن هلا قد يبو هلا دليل إذن ملي أنتو عرية هذا حبضو كده عضو محبوس عرية أمد بيلا عرية وكل عضا لكن هذا قبان كرتان سيدس لوسو قبتي معمر القذافي وإن لوسو قبتها كذبنا وحي ربان وإن لمرسيا إيدا وعليا ورأيي هاي أقارسيجي وصوت أماضي وحي إذن إذن كأقارسنا يجيب مالي قلان لا إيه هاي إيدو لشي أرضو أو كتنقاقو أو دقان ياشا مانتي إذن كلو دهي
waxaan ka codsanayaa inaan hawiyanimo iyo qabyaalad qarmoon iyo lagu sii daynin cid kasta oo ka qayb qaadata laynta shacabka. Ciidan kale waxaan u sheegayaa ku biira dhinaca kale oo ka badbaadiya dalkan in la dhibaateeyo oo la waxyeeleeyo oo daarihiisa la dumiyo. Intaasaan ugu gudbaya nimankan murashaxiinta, waxaan idinka codsanayaa in aydaanna gelinina sida tii oo kale. Dumi waxna ha dhisin, dumi waxna ha dhisin. Maxamed Siyaad Barre waa ujeednaa, Maxamed Siyaad Barre waa ujeednaa. Dictator wixii uu dhiso waa liqaa, dib uu ubadkiisa u cunaa isagoo nidaam iyo waxba uga tagin uu ka dhaqaaqay. Itoobiyo gaala ah, Tigreeyo gaala ah, caqli waxay yeesheen markay yimaadeen iyadoo tala meel u talay, intay yimaadeen dabeeta ay dalkoodii qabteen. Ugaarsadahani hana haysta noo daaya, ugaarsadahani iyo ayla uu ku ugaarsanayo hanoo haysta eeyuhuna hanoo shaqeeyaano oo meesha hayska joogaan balaqyadiisa sa loo tuuro sida Cumar Finish iyo muxuuha lafta garan iyo muxuuha isha doofaar faqandiida iyo qorqor waxa anyaanyufkaas oo hanoo joogaan haddaysan waxaa noo daaya haddaydaan mid yeelayn. Nidaam iyo kala dambayn iyo madaxweyne iyo sharciyad iyo deganaan sharta inta dalka looga badbaadiyo lagu shartiro haddaadan noo haynina, Ilaahay baan idinku dhaarsaya war adeerow ugaarsadaheenna iyo eydiisa noo daaya iyo awrkiisa xun. Intan hadda aan joogno labadaasi African yale waxaad iga soo wici kartaa ha sugbalnio. Messenger kiga soo Messenger ka daahir socdaal sugayaa aan soo dejiyo waa wargalka oo dadka xamar jooga oo dadka hawsha ku jira, laakiin waqti way qaadanaysaa intaan soo dejinayo. Markalaan soo gelayaa, markalaan ku wareysan doonaa, hadhowtan ku wareysan doonaa, markaan nambarka ku siiyo kadib iyo meesha aad wax marinaysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waa saraakiisha shaqada ku jirta ninkaasi. Waxaan doonayaa in nimanka murashaxiinta ah war dadka war awr dabar la-aan tegay waxaa dila dugaagiiba la yidhiye war maandeeq haddaad ka fujisaan ugaarsadahan iyo eyda uu watay ku ugaarsanayo iyo awrkiisa xun, war ilma adeerayaalo, war walaalayaalo, war dalku haddana uma naqan karno xaafada la kala xirxirto, war isku dan ma tihiin? Yaa idin kala haya? Maxaa meel idin yaalla? Ma kasii daraysaan ugaarsada ku kasii daran miyaad noqonaysaan? Mise dad noolo aadama ahad noqonaysaan? Xaggee dadko dalka u wadan? Maxaa idin dhig? Maxaa idin Sheekh Sharifin oo gudoomiyaha murashaxiinta ayaa ooga Xasan Alkheyre inuu yahay fuliyaha dilay ku roon yahay mudaaharaadada iyo waa ogna yaa idin madaxweyne xaggaad u kala socotaan dalka maxaad u haysaan? Waxaan rabaa in aad wax dhisato. Kanu waa ku daayo waa baxaya, kanu waa ku daayo abaal dhimo ceeb reeban maqli jiray dhimo oo ceeb reeb kanu ceeb buu ka tegayo wixii allaale dadkii aan ogaa ee gobta ahaa ee qabyaaladda diiday ee sharafka doonay ee yiri farmaajo ii geeya ayuu maanta madaafiica wala dhacaya iyana waa ku ridayaan hoog iyo ba-buu dhaxlay ugaarsada dhaqankiiba ah dhacdayo waa haynaahe. Waxaa ka dambeeyay aysan haddana dhicin inaan meel cidla ah kusoo dhacno ee marka ugu horreysa intaadan la bixin wax noo sameeya oo idinkoo samaysan oo habaysan oo meeshan markaad qabsataan wajahaya oo gelinaya waxa la yiraahdo ku meel gaar idinkoo gelinay maya se inaan ku meel gaar u gelin oo galnayba hadda ku jirnaa kolleyo kolleya galnayo go-nayo urnayo nalala yaabo kanu waana dilay kanuna ceebe oo waana dilay oo dhaqan ma jiro oo dowladnimo hoos u dhacday oo wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxaynu tagnay haddaynan 19-kii xataa tegin markii Cabdulaahi sidoo kale tagnay ugu yaraan intaasan dib u noqon.
maana keenay rabitaanka duqonnimadan caqliga lagu darin iyo kursigan ku yuurarso iyo wadaniyad xuma keentay iyo khiyaamada iyo beenta iyo ahlunaarnimada iyo dhimaykanu mana noola dhimo oo ceebreeban maqli jiray. Allow maxaan sharaf haabtay haddaan farmaajo aanan qabiil ku diidin ee arare soo dhowow madaxweyne. Allow maxaan sharaf ku dhintay wixii la qabtay iyo raggii qabanayay hadduu wax qabanayo. Maxaa la qabtay? Hawada la soo xoreeyay, lacagtii baa nagala soo xafiyey, maxaabiistii baa la soo celiyay. Hadda maa la qabto? Waa la shirhaya, shir baa la gudoomiyey. Hay madaxweynuhu hebelo warqad siiya, warqad shahaada sharaf, warqad waa dhuusamareeba u booqday, gaalkacyaa la booqday. War booqasha ma ahan shaqo maaha, hadda layska rabaa wuxuu qaban jiray ninkii. Hadda su-aashii ma laysu weydiinaya war dalkii kanu kama talin jirin, kani kama talin jirine, dalkii ayaa u talin jiray samaaha. Hana dhaafo ceebow oo wallaahi billaahi talaahi waxaa maanta caawa wuxuu cuskan yahuu wataa dhimo oo ceebreeb. War walba hadduu dhiman lahaa uusan ceebreeben maxaa kaa been ahaa? Waxaa u roonayd annagoon taageerin oo aan qabyaaladda inta iska tuurno maalintii la yidhi nin daarooda ma noqon karay, taasi maadaa looga jeeda ninaan hawiye ahayna madaxweynaha ma noqon karo. Aynu inta soo galay aan idhi hooyadiin u sheegay axmaaroy, maanta axmaaradiibuu la socdaa, axmaaradiibuu la socdaa maanta. Aynu ku nidhi hooyadaa u sheegay axmaaroy, ma annagaad inoo sheegaysaa una qaybinaysaa hooyadaarada inoo kala qaadaysaa? Kuwiibuu maanta la socdaa, uu rabaa inuu dadka ku diro. Wasiirkeennii arrimaha dibadda iigaa eriya cawd la soco anigu qalbidhagax iyo dadka meelahaas ku meermeera iyo miyihi war anigu wax muuqdan haysaa. Maxaa waxaan muuqan iyo maxaa aniga tahliil shaydan tufay iyo sheeke beraley iyo waxaan macna waxa firi anoo haysta ul hareeriya anoo haysta wallaahi baanan booc iskanay. Maxaa booc iskasa iyo maxaa dhaha ia ha maaragtay isha qalbidhagax ninkii dhiibay Khadiijo Xasan ninkii maaragtay xagga u riday ruuxaas wax lacib baa lagada lacib. Sharciga umadan iyo gelinta dagaal ee dalkan hooggelinta wax ka weyni ma jiraan. In uu mudaharaadka kudiidan yahay kusoo gebengabeeyey mudaharaadka ninkan wuxuu ku diidan yahay facsharkaaga ayaan la arag wey. Wuxuu rabaa inuu qoorsagaaro inuu maandeeq ku haysto, or maandeeq xalaal baa lagu qabi karaa, xaaraan laguma qabi karo. Dastuur baynu leenahay, sharci baan leenahay, waqtigii baa kaa dhacay, noo soo dhig dhexda ha naga danaysane. Aaraado hadda ka soo qaad kuwa waxay leeyihiin shalayto soo iyagu doorashada tooska aad ma diidin, soo shalayto iyagu maarata kuwii laga ka soo qaad mamathalan murashaxiinta oo wada hawiye waa bentin. Labadaas qodobba waa bentin. Qodobka ka koowaad waa bentino waxaa ku jira laba nooc isaaqa nin gada buursi ah laba ogaadeen ah intaas waa inta kale. Hadii daarood iyo isaaq iyo cid walba soo gelaysa yaa u diidan oo yiri murashax ma noqon karo, xaq samaysan u lahayn inay murashax noqdaan. Hadduu qofku daba dhilif yahay oo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danley daba dhilif yahay, hadday meesha yimaadaan xaq miyaanay u lahayn inay doorasho galaan? Maadaa adigu u diidi karaa? Adigu xaq waxaad u leedahay inaad doorato ood codkaaga siisa iyo inaad u diido, laakiin xaq cid ugu leh ma jirto. Doorashada soo geli kartid, sharcigee u diiday Xasan Vijay Kumar ninkaan u bixiyey iyo ina Cabdishakuur iyo ninka la dilay ku reen wixii aada ogeedaana magacaga bixiyey, xaqbay u leeyihiin inay doorashada soo galaan, xaqbay u leeyihiin inay mudaharaadaan. Haddii kalena waa inaad sharciga labaatanaad qodobka labaatanaad ee sharciga waa inaad wax u diiday waa inaad keento tiraahdo war waxaas sax ma ahan sharcina adigu iyagu uma laha. Adigu waad qabiileynaysaa laakiin qodobkaasi qabiileyn maleh. Adigu waad daciif baa tahayo, waad cawaan baa tahayo, waxba sharcina kuma qabto, mana taqaanid, cawaan baad ka tahay. War qof kasta oo Soomaaliya wuxuu doona ha noqday wadani iyo daba dhilif baa xaq u leh inay mudaharaad qaadaan, inay doorasho soo galaan. Adigu waxaa tahay inaad diido oo codkaaga u diido iyo inaad siiso doorashada xaq uu u leeyahay inuu qofku isu soo sharaxo. Ma nimankii shalay waa runta, waa wada tuhunsanna, laakiin kuwa aan la tuhunsanayni meesha ma ku jiraan.
كان لا تهنسن يويسا حق مولاي إنو دورشو صوك لما سمرا يا ودي دي شاق قدر كي ودي دي كيبا دورشو دي ودي دي إنو صوك لما كيبا مطهرات كي ودي دي أورانا يا ما قدر كاوي حاكو تشري حدي أو سنعين حدي أو سنعين قفان لا تهنسنين يا كو تشري قدر حدي ميا الرعسن حبرتا ويلكا أضيقا للاضا كمساجدك كأدمية مسلمك قالضا هدي أجر هو قالضا هو سومالي ده سومالي ده هو قال كهو وبن نك هو سومالي إن أو أيوه أو قالنا يا قاضب كاس هو الدستوري إن أو صقل دور الشرطة صقل إيه إنه مظاهرات كبا كاس هو غيبات Thank you very much. Liban. Wahai. Awanku, that can I say aku abah selalu. دول مجانا أساقو دول مدو جرسنا أولا ذن كسوجين مركا آخرنا وأهل النار إلهي إذن كيس إف كنا دعدر هذا سوق اللي منا تد كنا أساقو طرير كلية وإن أن إلى شنا Thank you very much هذا وما أنت أيام أيام علي دورش حقي ولي إساقو محود دي ذي محود قرأت جدك وقوي مرو كورونا فيروس جمعيه وقال لك كي سنه او يي ميل عافمد او ما لين دويد marka lagu qabanayay aidis u adeegaysa aidis ee lagu kulmayay maxaa masha leeyahay talada ay ka darajada ka dhaxsan كورونا ma jirin hadda كورونا jumcaha soo socda waa tan oo bibad waa wali waa wali aniga oo tan ilaa farmaajo rabitaanka aan aqliga lagu darno wuxuu waa wali فرماجو رجالي عقل فيري رابطان كأن عقلي قالوا قد دريني وصبح أنه واليها فرماجانا قبا بكوس وحبور ربيا عقلي قد دري ماي وعربا على بدي دهان إيه رابطيقي ونو مكالي هبرتينو شاقل أوريه وابتي على دي وابتي على دي لمكان العر حشوه ده إلهي كعصد ونو مكالي حد ميان وحان أقبلا ونو مكال أرون هذا واجمع واجمع معاهوان وحان أقبلا حدان عدقابو أقلان وي ee on kale ma waxaan qaata anin gaale qaadan ma yeedan wallahi baan hadal ugaarsade iyo hadal awaan iyo hadal jahil oo adamu adagaabo boo karato jahilnima iyo ugaarsato sida maartay farmaajo tiiso kale taa iyo ay uu ku adeeganayo waxa ay leeyimaadaan ma aha waxaan aqbalayaa waxaan aqbalayaa cid kasta oo dalkan iyo dadkan iyo diintan tix gelisa oo aan beenaala ahayn بين روحه ووحى الأمين ومتي نبي محمد كمد معها رسول كان يعني بين روحه ومتي ده كمد معها كل الله رسولك إلى هاي السنة ده سكوك أنك كانوا بين على يا سيدي أنا دافيو أنت عون الله أنك الريحة كلية وح مدارة كسور تاجي جاي وإنه قرص جار إيو مه إيو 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 مارتي حتى ما أهن قد بصير ما أبو إنه حارن كوه يسورها ما عندك ور ما عندك قد بصير ما جيده ورمان ديق كفسي ما جيده ورمان ديق واحد كل شيء جيده هو إن حلال كقبة تاسان روا عن ألم تي إلى حد no way my brother ما قادن كرو ماذا وين الماذا اللي يشين يعني اللي يشين أنا وقرن كان دم الله يلا سوا كمان روا قرن كان لسه أنا وقضي سوا مالي ده نقول يا أفرت صص عطس صن نقول ماي يا صنع ماي ماركا مرابو دورشي سوغلي ماي هيا ورونتا العوين وركن وودني ووري ابوي تسكر عني انا اركن وودني ما هندن لي دو عقار ابو ما هو كان هذا كرسي كان كدغا ما هن سيدي قف قدمتي عمل حيان بهلي ماركا دمتان الكود دب مشي على فجكر وا بكدغيبا ما هو تايه ماركا شرقيان دمبكو ما هم دوفاركا هي شاتي كل كانوا كل ما كان شاتي قاسي برادرون كان دوفاركا وحس على غيره هو أني هو الكل قيم سناي هدي دور شقف إيه عدا إني قد كله صاحبه السجابة كيني كل أرباحنه كل أرباح أسيا يدنا هيسونه العقد هيستا حكومة دي هيستا أي أي يسمى هيسو دوفار فقط جديد أي كلك وحوالين كل هذا واري بارك الله كي كي معناه كي دوفر فقط جديد قرقر لين عن كلام عن أبقى لما كويه معناه إيش أي أبقى لما ويه هذه يا ضمير أي كلك كي هو
maxaa la yidhahdaa kan oo johor jooga jubba a kaka sandigii meeraya tum waa samaystay eelaygan aad u qabto maaragtay guri inuu ilaalo ka yahay guri talyaani maaakan lafta gareen kaasmaa weye dhacsiisanooha adduunkana macalin oo waxaan maxaawaaya kan maxaawaaya dil kan maxaawaaya oo si kale ku jawaaba keensa noo haye macalinkan oo allosaalka ya kawri ubaxa kan maxaa waaya la yirino cirbad waayo ku cirbad cirbad a ahaa balaaya jinni kula tkaalay kii la rabay waa adiga balaaya ku qaade haye mid morian ahaan jiray madax marka weye morian oo dagaal ooga ahaa kuma cumar finish no kaalay la ilaha ila cumdi rasuljo horaan adeen idi ugaarsaduhu awr xun iyo eeya ma waayo eeyahaan samayso my brother habaysan anoo ninki dhan oo na dhahaya waay waa ninki dhan na dhahay soo naqamaya muxuu bilaabay marka qolkaas galaan idi markaas saddex boqol iyo koob yidhaad haddana qolkaan gala galaan idi say boqol iyo koob ay kaareen hooyaa joogta hooyo waa nasoo gurisay hooyo alaabtii oo adigu saddex turubki ya sheekada dibiga saddex turubki ma taqaanin horta saddex turubki oo guulka lama rabaya saddex turubki oo astaali joker dhadha astaali joker kanaad ku heshaa annaka kii ciyaalo suqna alaabtiyuu keenay kaasmaan fiirsahaynaa beenlow maan rabaa inuu imaamulo wallaahi iyo billaahi talaahi inaanan beenlow weligay aaminaynin muslim khaalis ahaan ahay mu'minkana hal god laba jeer laba jeer lagama wada qaniino laakiin cawaan iyo ay dhalay iyo nacas iyo qof liita iyo qof aan isir lahayn aba layska qaniin oo u dhashay maxaa iga jiraane aba layska qaniin haddii la qaniin olba firi cawaan haddii la qaniin iyo ficituub dareenba maasigaale waxa aan ku kala duwannahay ee cawaan ugula yaabanya iyo ficituub iyo doqontu waxa weeye dareen baanay lahayn dareen asagoo adii la qaniino muxuu dareemaya waaba ficituugaas iyo cawaankaas muxuu dareemaya xaaxaba male sababta oo xaq uusan marka ugu hilinay anigu xaqaan u hiliyay markii hore war hawadaa lasoo xoreeyey comon war ciidamadii yaa laakiin soo xoreynayay taasaa su-aasha ummadda soomaaliyeed maanta waxay isweydiinay war kanu dalkan u tali mayne dalkan yaa u talaay masuq maasuqa maanta taagan iskooladiiya wallaahi la boobayaa iyo billaahi iyo talaahi ninkii yaqiinay dugsi sare xamar alla boobo haya diina war rabulciisa boob yaa iskoolada soo xoreeyey shan iyo lixdan kun oo arday ayaa geeyey su-aashu maantay taagan tahay ragna waa soo xore rag waa laga soo xoreeyey rag waa laga soo xoreeyey ragna waa soo xoreeyey laakiin kan ay ahaayeen yaa markhaati furaya ana la weydiin maayo adigana lagu weydiin maayo iyagana weydiin mayno laakiin waxaan weydiinaynaa wacyiga maanta jira taariikhduna iyadaa isqortaa isgool xamar oo aan naqaano dugsi sare xamar oo aan aqoon u leenahay da-da uu jiro oo ummadda soomaaliyeed iska leedahay 30 milyan xaggaa lacagtaas laga keenay isla iyadaa baxayno masuq maasuqii ugu liitay geerida maanta hooyooyinkiibaa la laynaya oo idinka arkaya saddex dumara hal meelaa la dhiga maalin keliya magaalada muqdisho dhiig kama istaago saasuu u qabanaya saasaa lagu daawanaya war dadki mayaa la nacay warma dalkaa nacnay war waxaasoo xakumi jiray asagu kaasuu maamuli jiray ninkay maamuli jirayna maalintuu baxay baynu ka arkaynaa dalkeena aan u tushanno dadkeena aan u tushanno qabyaaladda aan iska dayno iyo islafalafaynta soomaalinimadan dad ku nahay hawiyow idinkuna ishamboorka iska daaya iyo farmaajo dadka soomaaliyeed oo dhan buu dhibaato ku hayaa dalkan soomaaliyeed laba maahe waa mid war waxaan aan iska saarno daarood ha isxumaynin aan isbuusin dalkan qabiil iskale huma jiro iyo madaxweynihiisu qabiil uu ku abtirsado waa nagu wada abtirsayaa ama waxba nooma aha ee dalkaan u tashanno aan midowno walaalayaal aan is ehelsanno ninka daalimka ana aan iska bixinno kan wanaagsanna aan keensanno dadkuna heshiiyo nacayb kuuma qabee nacayb hayay qabin doqonkayga haddaad aragtana garo oo inuu doqonkayga liita yahay madaxa uu salaax kaagana sidaasoo kale ugu salaaxaya haddii aan la yidhaahdo wada dhalannay ehel baynu nahay dalkan waa wada leenahay ee daalimka baabi'inaya aan isku aragti ka ahaano waayo hasha maandeer laba uma qaybsantaa waa mid keliya hashan maaristeediyo hilbadubashadeedana ma wax laysla helayaa awaanta qaxootiga ku jirta xeryaha qaxootiga
ee haddana taageeraysa inay ku sii jiraan, doqonta taageeraysa inay inta kenya maanta soo dhaqata hablaheena halkaas ku kufsadaan taageeraysa, ilaa hadda adii xaar hadday dunto yaa ugu horreeyay balaayaday ku dhaca ma taqaani. Wallaahi billaahi talaahi buuro xaawo iyo gedo iyo dhinacyada xuduudda leh diinuu rabbulciza kuwaas imehrinaya yaa u diidi kara. War dalka farmaajow meesha isdhiib inaad baxsata ha isku dayin ee isdhiib intaasoo dhibaha dadka u geysatay meel xun ka dhacay isdhiib oo dadkaas soo dhiib. intaasaan leeyahay dalkeena allaha nabadeeyo, allaha wanaajiyo. seer seer been been sheeka bareley alaabtii aboona kanna ka daba tagay ninka la dhaqaayana u ahaa oo laahaya ninkii la socday anigu ahaa farmaajo. Hay hay soomaalidana hadday qabiil naqataan qabiilkii farmaajo keenaa kasoo jeedaa isagoo wallaahi iyo billaahi ka shaqeeya dowladda hoose garaash ay leedahay oo basasku ku xiroodaan diinuu war rabbulciza intaasi aqoontiisu ahayd isagoo ka shaqeeya oo madaxa meeshaas haysta ah oo baabuurta basaska ah iyo haddii lay kutriya iyo ku qashinka qaada recyclingka oo waraaqaha u qora darawaliintaasi inta saacadood ay shaqeeyeen cabdidoor uu ahaa ninka siyaasadda kusoo daray oo alla inoogya oo dadka uga dhigay inuu yahay madaxweyne hore. wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi doqona abaal male awaani ago abaal male ficii tuug abaal male macas abaal male farmaajo darawa inuu iska kayaxajiyo ilaahay baan idinku dharsheed waaigu wallaahi aan kuri kabacdi haddana madaxwe waa la riday oo dulmiyaa loo geysta kambala accord dabeetana maxaa dhacay mudaharada xamar ka dhacay yaa rag waga dhinteen macaabud waga ku dhinteen mise gado yaa ii sheegada saddex wiil oo labana adeer oo ah midna abti an wallahi nafta ku waayey bilaa mudaharadkiisa dhici maayo maxaa haddana xiga maxamed cabdi oo ku salaam carwa markaa maxaa haddana ka dambeeyey madaxweyne diyeeshihii banooniga soo dhisay cagta u saaray isagoo leynaya disho oto ku jira xasan cali khayrere dad badan waxay u qabaan khayrere isagoo gabadha muxuu ahaa gabadhan habar jeclo ay ku guursaday meesha la yihahdo mombasa ee sujuuga twitter ku magacaabay twitter iskaga magacaabay ee maba aqaaninba cabdi ugaaskayga waa ku salaama ugaas war banooniga ninka soo dhisay waay wallahi lacag waxaan haynay waa markaad qabiil ka dhigtaan oo aad qabiil isku xijin maagtaan lacagta farmaajo ku baxday inta kuwa qabiilka iska dhigaya mareexaan iska dhigaya oo gas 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 saaxiibkii qaaliya sluto my brother sluto waakusalaam ugaaskaygii miidaana ugaaskaaga yahay ugaaskaaga hoose ugaaskulaha ugaaskaagana gas waakusalaam saaxiibkii aad u qaaliya maasha allah sedo sax abo ani waa yaabana wallahi bilahi tala waligey a ra-iisul wasaare idinka dhigay la yaabi maayo hadda koora waxaa yaab loo qosle oo waxaan ku qoslaa nin a wuxuu siiyey riyow wuxuu siiyey nin hadda korena waa idinkaga sheekeyey riyow nin siiyey waa ninkii oo rida siiyey bay baabarigii dambe abaarsaday maya maya nin baa nin magaalada galhareeri la yidhaahdo buu wuxuu ku siiyey hal dhashay iyo nadigteeda magaalada galhareeri la yidhahdo ninku goboladaas kaleu ka yimi sheegi maayo reer hebelo ahay waa ceebe hal dhashay iyo nadigteeda ninku siiyey ninka waa la tegiya abo ninkii baabarigii dambe yar abaarsaday ninkii reer galhareeri ahaa ninkii ay is arkeen marka ruuxniyo reerkana waa abaarsaday filimkana waa xun yahay bal war riyow siiyey abuno ahtaa wax dhalin weli eesan buu soo siiyey berigii dambaa dhulalkii waa laga yimid xamara la ysku arkay labadii nin xamaray ka shaqeeyaan labaduba shaqa dowladday u shaqeeyaan waa la iska joogjoogay baar la ysugu yimaadaa uun kii rida bixiyey baa uun hadal maalin walba kuwan kale kanna meeshuu kafee ku cabay waa maqlaya marka ninkaa ma aragtaan nin he ninkaas ma aragtaan ha ribaan waasiiyey ilaahay wajigay ribaan siiyey isagoo abaarsaday iska aamusiya kan kiyaasha bixiy iska aamusa ninkaa ma aragtaan ha
hibansi ri ri waa mar labaad waa iska adkaysaya haddana ninkaan maaratan ha meesha fadhiya ha ninkan riyansiyalas umaqlay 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 waa dhibseeno maalinta buu soo kacaya buuno wuxuu kaalkaalaga waxa ku sheegay in adeer waa shaydi dhashay ee nirigta wadatay ee aan ku siiyey iyo abaartii berigaa ku haysay ma sheeg sheegee ridi dhegta ka go-nayd oo aana qiimen waxba dhalin oo ceesaanta ahayd ina adeero oon waxba dhalin xataa irmaanayn ina adeero maxaad u sheeg sheegtaa horta iyo aniga duruuftaydii gaajadaydii aniga markaas taadaba ma sheegtid hadda waxaan la yaabaa kuwaan qabiilaysana yidhaahda muxuu ahaa maxay ahayto ii sheeg ra-iisul wasaaran ka war asigaan yaa keen sawridii ma ilaahay wejigiis ninka lera fiqi iyo xasan macalin waxa ay dhigayaan eeyo seexan la-aanta yaa ku waxay mataqaanin ayagaas hay hay ayagaaska ahe marka abownio anay ridaan qaalinimadeeda iyo hashaan dhashay iyo nirigteeda qiimo yaridooda waa garan waaye waa la wareer walahi bilatan laakiin aqalka maxaa nagu hela mataqaanaa hanka kuwa ridi sheegsheegaya baa sida u samaysan ya sheegsheegan ama layska dhaafo haddii kale wallahi nawaa sheega wallah wallahi waa sheega bilahi tala haddaadan sheegsheega joonin alla ila og anuguna ridi iyo siday utiile dhegteedii waa sheega wallahi iyo bilah intaasaan leh magaalada muqdisho wax alaala wixii war hodambe iga soo kordha waxaad ka heli doontiin haddii alla yidhaahdo jaldi mary ayaa mary mohabadka ah buu waa ninka afindiga ku hadli jiro maxamed cabdiya waa ninka afindiga bara marka adilay kuray hadda ima baray waagii hore bari jiray maxaan afka kororsaday marka waxaan rabaa dee alla yidhaahdo wixii soo galana facebookiga iyo waxaan soo dhigi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo iyo bejkayga isla markaas layfafkan intan waa ka badin doonaa inta ilaahay dhinac nooga saarayo bahalkan dadka isku diray iyo gariirka iyo dehashada maandeeq ilaahay se waxaan ka baryayaa maandeeq waxay dhali rabtaba dhaqsa allahoga dhaliyo waa bilaabatay fooshii ilaahay kuma dhibo ilaahu ha nagu dhibin ilaahu aysan nagu daahin laakiin wiig haddii caawa haddaan lagu kala bixin ilaah wiig bay qaadanaysaa saan u malaynaya khayr baana idin rajaynaya dadka muqdishona waxaan leeyahay isdhaafiya waxa kolley hadduu idinku bilaabay laga idinka tegi maayee lamana aamini kare iska bixiya oo qof walbau qorigaaga soo qaado si aad isu dhaafiso si waxaan aad isu dhaafisaan qof kastoo qaado qorigaaga soo kooba yaysan idinku fogaanin yaysan waxaan idinku fogaanin markay fogaadaanba dhibaatadeedii lada kuwa mudaharaadka abaabulaya murashaxana waxaan leeyahay murashaxintana waxaan leeyahay wax aan idin dhisnayn dalka hawdumina ee idinkoo nidaamsan noo imaada haddaadan lahayninana dalkan ha baabi'ina insha allahu tacaala khayr raadii rajaynaya sida aan u diidnay unuunkaa leh u diida anigaa leh ma shaqayn karto unuunkaa lehaan diidnaya anigaa leh ma shaqayn karto wallaahi baan cadagaabo caqligiisu ousan shaqaynin kan farmaajana uusan shaqaynin isdhaafiya waxa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.